wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdullaahi Ibraahin Habane uu heliyo agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Faisal Cali Sheekh mas-uuliyiinta gobolka Gabeelo oo orkacayo bare saabka gobolka Gabeelay maayirka degmada Arabsiyo gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka gudoomiyaha waxbarashada ee degmada ayaa kormeer wada jiray ku tagay deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmada Arabsiyo ee dugsiyada kala duwan ee ku yaalla deegaanadaasi iyadoo halkaasina wasiirka iyo waftigaasi ay u hawlgareen si loo soo indhayneyn lahaa dugsiyada kagu yaala deegaanadaasi kala duwan ee hoos yimaada degmada Arabsiyo loona ogaan lahaa macalimiinta kala duwan ee ka hawlgala dugsiyadaasi iyo gunooyinka kala duwan ay qaataan inta aan qulnaysteen iyo sidoo kale xaaladda guud ee dugsiyadaasi deegaanada lamari waxaa ka mid ah deegaanka Bayaq oo aan biyo macaan iyo deegaano kale oo aad u tiro badan oo hoos yimaada degmadaasi Arabsiyo in baahdal la kooban ka jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdullaahi Ibraahin Habane guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Faisal Cali Sheekh gudoomiyaha gobolka Gabeelay Xamse Maxamed Cabdi maayirka degmada Arabsiyo iyo mas-uuliyiinta waxbarashada ayaa halkaasi aad la kooban ka jeediyey ugana u mahadnaqay wasiirka iyo booqashadan uu ku yimid degmada Arabsiyo in kun waxaad ogaanaysaan deegaano afar arday oo secondary education iskuul furmayso halkaan waa idhi ka soo baxa oo halkaa ka soo baxa oo kaa ka soo baxa kaa ka soo baxa oo weeraan secondaryga gelaya u noqdaa waayo kalaaska secondaryga ah wuxuu kaaga baahan yahay todoba macalin bilix macalin waayo wuxuu mawduuc kasta subject kasta macalin baa dhigaya marka hadda afar qof iyo toban qof cidna wax u dhigamaysa oo kale baahan yahay laakiin soddon arday shan macalin oo loo qarabayn karaa hostwaa tacab baa jira tacabkana inaguna xoojino tacabkeenu waa caruurta aan ku tacabno waxbarashaduna waa nolosheena iyo waa aasaas saynu kolba waxbarashadeena ka dhigno iyo horumarkeenu noqonaya ka ahay inaan socdaa ku imaado inaan xuruwaal noqdo waxaan qaban karanana waxbaagaramayno wixii gobolka laga dhex doondooni karana annaga xisaabtami doono qoladan maamulka ee jira ninka macalinka bukooda eri mayno tuuri mayno laakiin ka garaada suuqa ku cunay lacagtu noo soo doonanaya ana waan ka shaqeynaa halkayga weeye ka shaqeynaa weeye aad iyo aad baad mahadsantihiin deer baan ku tiirsanahay iyo soo maray ujeeddada ugu weynee aan u nimidna waxay ahayd inaan u kuurgalno oo la ogaado baahiyaha ka jira deegaankeena ka jira awalba runtii waa la ogaa oo marar hore oo aynu dee try garayna way jirtay oo aanay dee waxna suuragalan waxna aanay suuragelin laakiin waxaynu ilaahay ka rajaynaynaa in baahideena ilaahay nu daboolo looyinkii kale aynu tagnay dhammaantood oo ah ra'yiga ah inaynu santar u samayno ardaygu kolku standardeer ka baxo ama biyo macaan ka baxo ama xaggan kale ha ka baxo ama xaggan kale ha ka baxe in aanu helin Arabsiyo meel ka sokeysa uu secondary u tago taasina ay keento qofkii inuu garaabada cuno oo halkan ardaygii yaraa uu ku hadho way waalidkii wax lagaaba in magaalo cidi u joogin inaan Arabsiyo cidi u joogin inaan intuu tagayo waqtiyada qaar rooba baada oo dooxiya u dhexeeya hawl fara badan baa runtii ayaa dhibteedu ay ku jirtaa idinna waxa weeye in iskuulka secondaryga si loogu soo ururiyo wixii ceedeerka ka baxa lana dadaalo in ardayda la kordhiyo deegaanka xilbaa saaran in xukuumadda iyo dowladdana xilbaa saaran deegaanka waxaa saaran inay caruurtooda soo saaraan oo ay wax baraan horta maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inuu inala joogo wasiirkii wasaaradda waxbarashada oo safarkiisu uu daaranaa inuu xogogaal u noqdo xaaladda dhabta ah ee iskuullada degmada Arabsiyo ay ku sugan yihiin waan uga mahadnaqaynaa wasiirka siduu noo soo ajiibay iyo agaasimaha guud oo waxaweye safarka ku helinayay markaa mudan wasiir jecel lahay oon kaa codsanaynaa meelihii aynu iskuulladii aynu soo marray baahiyaadkii aan ka jiray waxbarasho hadday tahay dhismayaasha iskuullada hadday tahay kunasiinta macalimiinta hadday tahay fiilin santarka oo runtii anigu aanu arko fiilin santarku inuu yahay priority koowaad runtii waxaan jecel wasiir inaad baahida wixii aad ka qaban karto ee ugu macquulsan sida ugu dhaqsiya habadan leh inaad wax nooga qabato aad baan idin salaamayaa sacaadatul wasiir aad baanu kaaga mahadcelinaynaa adiga oo noqday wasiirkii koowaad ee soo istaaga deegaanka beeye liibaan wax wasiirkii koowaad ee taariikhda yimaada deegaanka beeye liibaan waxaanu kaaga mahadcelinaynaa inaad la dareen tahay dadkaaga inaad u kuurgelisa xaaladda
inaad u damqanayso oo aad hawshooda ku jirto inaad naga ballan qaadatay maanta wixii halkaa baahi laga sheegtay aad baan kaga mahadcelinaynaa wax weeye ubadku waa ku weyn kuwa yagay ciidan noogaba la jeclaa badna annaga jecel macalin naga bilaa gunaa inaan aan arag annaga jecel intii taalka yagaana waan dadaalaynaa haddii eebayd aan gacmaha ishaysano aan isku duubnaano inta ay waniba iyo waan isugu tiirsanaano aan gacmaha ishaysano ubadkaasi ayahooga aan ka talino aad ayaan ugu mahadnaqaynaa halka waxaan ka cadaynayaa mar kastaba inay dowladdeennu heegani noo tahay duruufaha ama dhaqaale oo saamixi waaya baahihii biyaha laga cabanayay hadday tahay hadday tahay caafimaadkii hadday waxbarashadii tahay waa heegan mar kastana waa la ogaa xaqiiq baa loo ahaa heer gobol hadday tahay maroojeec iyo heer gobol gabile hadday tahay waa la ogayahay inay baahiyaha macalimiintu mar kasta jirto waxaa taabatay waxaan se sheegayaa aan nasiib waxaynu u helay wasiir aada u firfircoon oo geed kasta iyo meel kasta baahida waxbarashadu ka jirto og ayaa imiga wasaaradda jooga una malayn maayo inay hawshaasi baahideenna macalin insha alla raagi doonto dee meel uu geliyaba kolley nidaam iyo jaranjar baa jirta cidna ma hagrato hadalku wuxuu ugu qurux badan yahay marka dan laga hadlo maxaynu u qabanaa caruurteenna iyo maxaynu wanaajinaa laga hadlo di markaadna ogaataanadna aragtaan ayaa wixii aad noo hayseenna imanaya oo nina korkiisa biyo kama hagradabay soomaalidu tiraada waa nimcaan dheeg ibraahim t v qaranka somalilan magaalada gabiley